waxaaba caqli male moogtay way ka gaabantay inay waabisay wejigii inay ku dhufanays iska dhigay uu sii jeestay xiniya haraatay hotel islaanta uu baran waay ilaahu naag doqonaan kaa tuugni inaag caqli ilaahu naga ilaali waa mid caqli badan taas ilaahu naag caqlilaan kaa magangalnay inay feer waabisay wejiga markuu dhinac u booday haraatay dhab xiniyaha ku dhufatay xiniyaha markay ku dhufato dhulka dhacayna ilaahu taas xasan nooga dhigin islaan caqli badan ilaahu doqonan kaa tuugnay wixii o dhan intay soo galnay sun soo cabtay waa la yiribe gabadhii uurka lahayd sun cabtay nin xun waaye asaga ku kalifay hiridid isbitaal ay taalla way jiiftaa way dhashay asagii dhan waa la iloobayba focuski dhanay kasoo wareejisay dhinacaan usoo wareejisay berika maalin gabadhi markay dhashay soo baxday oo loo wada damqaday asigii la caayo la karbaashay waxaa la arkay asooba xiniyiina ka dhutinayo gacantiina u duubantay markaas baan dhahnay warni o islaanta muxuu sameeyey u dishay horta aan dhamaynay dhegeyso markaasay aan u gurmanay waxaan dhahn bal caana daatay daba qabashay leeyihiin inta dambe ka gaara war muku dishay ha muku garaacday ha rag haddaan aan ku ceeb ninkaa maare looga waayey markay guursanaysay khalad bay u guursatay baa la yidhi oo reerkood raalli kama ahayn haddana waxaa la imaanday noo soo noqo awl baad naga cararhay wiilkan waa inaad erkeed geeyay laakiin xoogaa waa nin jilicsan oo gabadhawaxay tiri gabadha madelin bay tiri fool bay ahayso labeena dhibaaxuma ku dhuftay tiri ma gacantan jaban oo raajada la saaro dhuuxeeda daadanaya tir waan kaqabsanay xanuunkii aan kaqabsanay weyaan bitir manaaba dilayba haddaa xanaaqay tiri qofka mid kafankiisa hore loo soo raadiyaa oo kaqabsigeeda keliyamaya kaqabsigeeda keliya hadduu sidaan yahay uu ka dhigay bal dilkeedana suu ka dhigi lahaa marka ina lilahi amalay soo dhowow amalay soo dhowow horta waa idin salaamayaa intay subax utaano subax wanaagsanaa dheena inta habeenka utaano waxaa leena habeen wanaagsan aan kuu soo celiya soo dhawow haye ragii jabiyey ragii jabiyey allah war ninkan waxaa leya anigu muddo caasha dheereh waa inuu cabaa sunta dowliga marka ugu horeyso dan ambalaas ee qaadaa markaa kadib oo dhihi kara waa soo naqanayaa sidii gabarna waa lasoo gelbinayaa markaa ma fahantee marka waxaan leeyahay gabadhaas waa gabadha keliya dumarka ooyo hor tagtay aan leeyahay dumar ha ooyni yaa waxa igu neefsanaya neefta iga joojiyade war ninkan gabadhaas gabadhaas uusi abgaal reerka abgaal la dhahay bay dhinac ka tahay gabadha ma abgaala maahan laakiin dhinac bay ka tahay ugu yaraan waa asxaabta muufi iyo macsaray ka dherjiya ninka waaba dishayba ani murusadaa moodo murusadaa moodo gabadha but intee qaadaweeba fiiqda soo tair laftii dhuuxa kala daadisay lafta nala soo sawiray gacantii kala jabneed ha gacantii kala jabneedha horta ninka inta la qabtay sida la sheegay xaniyaha laga jiiday gacanta laga jibiyey ilaah kuma samadiiday laba beri banaanada cararay oo oynaya soo ma naqanay uma tagay gabadhii ba isbitaal la geeyey gabadhii umushay dan gabadhii labasoo buskud sheegay wuxuu yiri gabadhii waxaa la geeyey yro futa yara maana mase futa weyne muufa iyo siliid macsare iyo waxaa ku dhaha adduunaa layskugu qasay daankeeda hadda wuu dhalaalayaa uma jebin bebi yarna way dhashay alxamdulilaah marka waxaan leeyahay niyaho sunta dowliga soo cun markaa sunta dowliga soo cunto ambalaas lagugu qaado aan aragno adigoo sarita jiiftay faleembada kugu socoto markaa kadib aan kusoo gelbinaynaa aan leenaha soo dhawo dimaasha soo dhawo waa gabar adag ba iyadoo dhashay oo qalan ee canugii saarsatay aadan cadde ka degtay ka war because gabdhaha reer xamarkaa saas waa lagu yaqaan dareer muqdisho halkaa ay muufadii sidii macsarada war maahan tan reerkaasi ma waalaikum salam tan maahan tan waa dhinaca gadey ka timid eh laakiin dhinacaan waa soo martay waxbay ku leedahay ha meelhe waxle ku jiro gabadhan gada kama imaan horta xamar bay ku dhalatay gada laakiin way u dhalatay laakiin gabdhaha soomaaliyeed waxaan leenahay meel kasta aad joogtaan
sida Mrs. Uusi oo kale u dhaqma oo inta joojiya ninha uu ooynina asaga bir ku soo ooynayo soo hadda laayay celiyo rag gabdho u tashaday gabdhuhu ragga waa u tashadeen inay ku ooyaameen gabdhaha u tashadeen meel kasta waxa ku dayacan hooyo Soomaaliyeed oo ilmo la fadhido oo la tuugsanayso oo shaah iyo waxay karsatay la weyday iyo mid la ooyaysa mid qurbaha ilmo looga qaatay mid ilmihii gaala laga siiyey inta guriga uga sii tagtay uu tiri isii hayo gaala ka sii siiyey gabdhaha waxaan leeyahay tashada sida Mrs. Uusi oo kale haddaa mar jabtaan mar labaad ha jabinina mar haddaa dhina u dhacdaan kaca oo kabiin horey u sii qaata aniguna ragga la hadla mood gal marka aniguna ragga waxaan leenahay gabdhaha si fiican u faray fartiinta walaalay gabdhuhu waa jafaysay gabdhaha xoogaa waxaa moodaa waayahan dambe gabdhihii hore oo hooyooyinkeen iyo wixii ka sii waaweynaa iyo ayooyooyinkeenba sida ay si ka daran bay laakiin cabaadka iyo ooyinta iyo darbi fariisadka iyo ilmada iyo dhar iska bixintii waxaa mayna aqoon marka gabdhaha istiiriya aan leeyahay ilmihiina hadhowna u aayi doontaan hooyo adag iska dhiga gabar meelay joogto waa gabar gabdhuhu waa isku cawro waana isku gabdho qabiilna ma leh gabar meelay joogto waa isku gabdho isqaata maalintii la dayaco aad aragtaan meel taalo wax hore usii soco usii qora qabiilaha ku eeganina nin soomaali waa nin soomaali habeenkii lasoo ceydiyo gabar alaabta banaanka u dhigto kan dariskaabaa dhahay soo ceydisa kaalashaa kuu kariya warniyo maanta qabow baa lagu dira kuwa rag xoog leh hadday kusoo aadaan ka waran gabdho custa kala dhigaan beerrulo hadda gabadha allah kor saaran gabadha hadda beerrulo fiiri gabadha hadda oo kor saaran oo beerrulo la dhahay waxay tiri aniguna ninka waa dilayaayo sida masuusi oo kale waa ka hay jeclaado ma ogo laakiin anigu aqaana ninkeeda waa nin laba lafooda oo caloosha xagga leh suweelka afartan iyo laba qaato xoog badanaa qabo ma ogo ilaahay maqla waa lagu weynaa wallahi hadda isku taabo taday wallahi billahi sug aan busku isku celiya ilmaada riyaal oo suga nin laba lafooda ku qabo markaas aad leedahay way wallahi billahi horta suga dee nabadoon waxay suga wallahi oo billahi tallaahi horta 190 way odagay kow dheeb waka second calool iyo astagis ma salaamin sidii kana wax yar ka roon yahay ma fahanta micnaha laakiin waxaa la calool isma salaamine calool iyo badaar layma tuso mar horaan baagiga qaadan lahaa xoogiya kaaga hadda waa arkay ani waa aqaana ma fahanta maya jiimku aada dhegeysta ragow war ragow jiimkas la ogaada war ragow naago hadday idinka mar hadday ka adkaato weli allah kaa ku daymayso maalin kasta waa ku dibirsanay ma fahanteen anigu waxaan la hadlayaa cabdimiin cayaashaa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 a
baqo baabku ma fiicno wiil baa haysatiin wiil la waa aabihiisa ma fahantay aabihiisa xagga lagu jijidana ma kala arko baka tax beri meel cunugaa kaaga dhaqaaqaya waa dumar oo shaydaanka hala iska naaro gabadhan oo kale ha ku dayinina wiil wanaagsanoo miskiinoo gacan mihi qaad hadduu ilaahayna siiyo alxamdulilah dhaha labadiina gacadotu ogo telefoon oo soo galay maxaa la karaa buskudoon raggiimaaaaaddaan weyno jafi lahaaaaamaalmuudkaxajistameeshaana wuxuu soo qoray halmar u jawaaba waa ku siinaa wuxuu yidhi waxaan ku nacuyiaaatiga dhinac ka jeexa waa romantic waxba ma ogide islaanta markay dhinacan kuu dhaafto garabkeeda ilaa kelideeda daada arkiin oo caloosheeda arkiin markaa dhinaca kaa martana timaayadaaba ku jecelba batigan ilaa kelida jeexan iyo kilkish waa romantic wax baro xoolaatehorta aniga buskuda wiilaa dhalay fiirya ma rabo in wiilashay laga garaaco fahmaysaasababta waxay tahay haddii wiilkayga lasoo dila anigana mudan qaadana islaanta waxa ka garaaca beema sheega kariye waxa ma idin sheegaa waragow anigu cabdiminac baama bixiyey kuwaanoo kale war wax cuna oo jiim aada oo mataqaan murqayeesha oo mataqaana naagtu
وعديسن رسبكت كوهين وإني كابقضا استنى لاي مالك سكو دبير سنيسة هاد النين كان نف لف نف دعوة سبع قفيف كسي ده ما أنت الضمبنا تيك توك سولا متشوقو ماشي ميت كسي اللي قدوني دونا ناي أور له كأت كاتي حمليني هاد أور كسالي قطو مالك حالي ور هاد نفس قريه أو وحقنا أو جيم كأهد أو ناكي ناكي نرسبكت قرية دي لأن دي ماي لكن الليست ناك توين سنكا حق بدنان حتى أنا ما أنا كسر ويكبه تلي ساعة دينا وكات كاتي هو عيب أنا ويل كي هدينا ويجلس دشين ولد دولة فولي في ما تقول فولي بدل هذا الكعك ما صحيح ما يويل كي ولد دولة أما لا ويل كي دينا وكات سكر هذا ما أنا كسر كورن ماجي نبضون كان سينا برموت كنا قلب ما نبضون كوا قب حي لكن أنا ودر دارم بقى وقت جرجع رجو جيم سلوجاري هذه أمل أنا عيل أبي نبضون سود ما أنا أنا هو كنت دفاعي رجع دفاعي محاها ودندوش ما سنتي مش بدوك مرة كده كده ماشي أنا أرتو الله كعبسي يا رجس كده اسمير سلام قال نفند سيف يعني ماشي وحجر أولاد الجرتا عيال الجرا الله مستعان هذا نقفنا إيجا شلش دارقي أنا كم رغبت كم ناهين سيف يعني لكن أنا فيلم كماشي إيجا موقف بركة في ريبارت حيلتها هاي ماشان قاع صوت هاي ولي ضد المكان الحيان يراك للتجين جبرد أفرتنا جبرد وعيك بحري ولي عيسو كبرين وولي إسناد أفسنا هاي مسجيو ماشوا حبايب جرم فانت في شيء ما غيرت هاي كوميونيكيشن بورتا دو جيرو في رقفة نعب ninka soo jeedo meedii ku jira maalin kasta waad arkay diris la hadii soo jawaaba kala kacsiiso dhinkiisa ka wataa si fiican gabadhaana social media ku jirta waxaan saxday faansay yihiin shalayba oo isla barisay jireen haddana isla barisayntii un baa kala ma taqana kala magaalo iyo kala meel noqotay maayne hadalhaynta way rabaan faant wasa oo waxa leedahay mi haddii la isnaciibiyo blog la saari lahaa ha waka sadda ifaante laakiin بيري بريزيلا ماشي كجيرتا لابد النوع ولا كل بريزيلا مركا هادو واحد مغلي ساق بدأ فرتن كسر بعد سوق لك عادي إن كان وحود درا يا حالة ده كم ورانو عارك يساون يجو سبرايس يجو سلف ديون قاعس ونعم يجي مرك يا بدر اينو ما تقف لي انت مجعلني وكاس مركا دكر ما صد لكن ميسا هدي فيسكو هوس دعه واتقانا وعواجر هذا الحين مالين وقفه لو كل قعسنا ميسا واتقانا اني حيلت هاي انا حادي لهاي نورال نقو هدا جبر او جرمك اللي شيغاي او نين دحاي محل مقيل امسكلا فيس حوسو صار او دها افك سير عمل تو خيرو او وام سنانا عمل ادي قيل قيل عمل oo fiido soo dhigay ninka oo timaha oo timaha badan la martay raasta ah wiilkaas qas la dhaa ha wiilaha hadda tiktok meel kasta marta ayda la saar gabdhaha soo loogu digan waya marka anaga ina ku digan wiilka xano diiday marka laakiin tan meesha ilma jira fiiri adiga taas soo bardhig walaa ka qal dawmin meesha ilma jira adiga naxariis wad leedahay qof naftaa galo soo qaad social media waxay abaha fiiri meeqa baranka nagu sameeyay waa kala tagnay waa isfurnay waa isku soo laabanay maxay ahayd waa hebel aad dhintay meeqa baranka ku aragtay tan taas ma la mid tahay uun isku soo naqan karaan
من isku soo naq kara way isku soo naq kara mid diidan laakiin anaga first one ha meesha dhacayo oo dadkan ay ma taqaan ay shaqal dhamaadeen ma maqlin aniga adiga maqashay kulli way oo noo sheeg doon kowe la arwadan qof aad ah meesha la falanqeynayo ma kala tagin horta taas su'aal kan afir midiyo soo halka dacasho iska gali wuxuu waa dilayaa wiiri ma kala tagin hayta ninka naag kale oo bilayde ninka naag kale oo social media la soo galay ma kala tagin waxa la filmaan bay kala mid tahay oo tiir ayaan bajaaj oo kale waayo iyo la waa kala tagnay dii la waas furnay oo sheekadun baan aniga aniga ila muuqata aniga raay ahaanteeda waa waana qaldanaan kara waana saxsanaan kara may kuwan fiiri carabi ilka isku dhow waa la isku dhici karaa waan leeshi karaa laakiin hadirtan hadir right now la taagan yahay gabadha ay wiilka isku ma soo naqanin qoraalay gabadha soo qortay wiil soo abeeray baray hadda wajirteen taa maxay ilmaha feelay ka qosay والله بالله نينا إقبا أو أنك أذا كان نبوما أخانه لأنك مشي منك وأنا دريمان ويحوق بدني هو من رجال يحيي عليك نك حوق بدن صوحي علنا ثم ركاب لنا هاي نك لو بدوي أنا احترمتت أوكي عشوتت هنا كعبست ها رسبت وحطها يجرو وإن رسبت أنا قد حيو ما ينين عوان ما كورا برد هذا اللي مسيجر ويلك ما ينين عوان أنا اللي وحيد سوق نين عوان أو ضمر كمساكين تا وكحوق بدنا دلنا الله مرة nin ma taqaanad ma taqaanikeed ugu canqaaysan lama rabo laakiin adeero naaka adag ee ku ridaneysa waxa smanaaga darlo dhageyso mid jirta adduunka hadda Soomaalida ragen waxa ku faaran ninka raga waa ninka naagtiisu adag tahay nin naag la fiirtabaayo ama la ficiltabaayo horta anaga dhaqan ahaan nin rag uma naqaano marka ay sheegana haday wuxuu fahmay nin naagtiisa ka adag tahay waa nin geesi marka lagu wax laga wadaa nin naagtiisa haday nadaafad noqoto gurigeega raali u tahay waa naag ninkeega ka adag taas laga wadaa haa ii gurigeega ka adag dadkii gacan bay u maleeyeen aliye asaasa maahan waxa laga wadaa nin naagtiisa matay ka adag tahay waa nin wax garada waxa ninkeega haysatay ka aanu gacan qaadeynin la jaqjaq laheen la tirsaneynin taa waa kula fahmay naag ninkeega ka adag waxay aysha dadku waxa maleey inay ka adag tahay jisho may samaa laakiin ka adag tahay waxa loo maleyn kara Soomaaligu waa mid moogtahay nin naagtiisu ay ka adag tahay waxa ka dhigan tahay waa naag ninkeega xafisatan oo haysata oo gurigeega may adigu qaaliyay ninkaaga inaad u gacan qaado aad ogtahay ka adag tahay inaad ku garaacdo meelaha public ah fiiri meelaha public ah ninkaaga inaad ku garaacdo oo soo bandhig wax fiican ah maya anigu gabdhahayaga waxaan gabdhahan yaryar hadda nageer waxaan ka waaneynaa walaalayaalo ninkaaga waa jannada ku gali kartaa waxa soo ceebnaa maadareyaal ha ninkaaga ilmaha ilmahaaga ayuu ku afsadsadaa maanta hadda waxa
ilmahaagu siduu kugu daydo oo isla sawjad fiican u helo haddaad xaajigaaga raaliya u noqoto ama raalidaad cashe afkaagii adinkaaga laga ammaan helo siduu barina cunugaa kugu daydo gabadhu guursado isla afkiisii adinkiisa ka ilaaliyo ilmahani waa mutawir waa fiidio waxayna duubaya maanta maanta markii aabihii ka hor dillo ilmihiisio taagan barina isla barinka baala naagtiisa ka hor dilaya markaa sawir qaldan ina horta ilmaha laga dhaadhacsiimaan aaminsanahay ninkaagana walaha laga xushoodo labadiina ka horeyna ilaahay baa og haddaa kala tagtiina si qurux badan u kala taga oo ilmihiina isla soo xidhirsiiya oo walaaltinimadii booskii guurkii ka baxay walaaltinimo soo gasha oo tira walaal macaan cunugii baan kuusoo diraya walaal macaan gabadhaydii baan kuusoo diraya walaaltinimo waxay naga dhaxayso beri haddaad dhimatid lama huraan aabihii baa loo celinaya ilmihii ama hooyadii laakiin dadkani oo maanta ilmihii ku dagaalamaya oo ilmihii abuus iska dhigaya beri kuwa kalena saasay ku dayanayaan saasaa laga wadaa waa sax adii horta waa sax walaashay qaali adaa kuwati waa sax horta wax walborta meeshaani ma ahan guurku waxaa layidhi mawadda waraxma guurku ma aha ninkan inuu naagta gacan u qaado naagta ninkan ee gacan u qaato gacani horta waa xaraan waa mamnuuc gabadhan dhiiggeeda malihid dhaqankeeda leedahay ninkana sidoo kale dhaqankiisa leedahay dhiiggiis malihid xaaraanay ka tahay horta gacan weligaa naag ha u qaadin adigana ninkaaga ha u qaadin hadduu ninka hal maalin gacan kuu qaado ka fogo wallahi berin uu ku dilaa gabadha hadday mar gacan kuu qaado noloshaada ka saaro boqol cunuga ku haysa haday rabto wax ay muhiim tahay maba ku kalsoonaan karti qofkaas ma u agseexan kartide adoo noolay ku dilay hadhow hadday rabto mafahanti gacan xagga dhig labada qof waa isku dhici karaan waa la iskhilaafi karaa ilkii carab wax walba isugu dhow nin inaag waa isqabtaan laakiin marna meesha hadday respecti ka baxdo respect each other labadiin is ixtiraama ninkan waa aabihii guriga adoo la tirsanin la xifaaltamin qof dhammaystiran ma jirto oo perfect wixii qalad oo dhaco u sabri karta u samar wixii kalena si ixtiraam leh uga wada hadla adna gabadha sidoonoo kale hadday ixtiraamka uu meesha ka baxana nolol ma taaladii ilmahaas in lagu kor buuqi lahaa ha laga dhammaado hal waalida loo dhaafo kan kalena micnaha soo xiriiriyo waxay u baahan yihin hasi ixtiraam hadduu baxo guur ma yaalo hadda idiin sheegaya respect hadday meesha ka baxdo naagtaas kuma jeclo ninkaasna kuma jeclo liif noloshaada isku baabiin caruurtaada waxaa kuu dhaantay in maanta nolol ixtiraam daro oo buuq oo ninka madax kaa garaacayo isku buuqaysiin isdilaysiin cuqdad ay ku kor lahaayeen keliga adoo singal la rafaad oo barafkaas la mar oo qoraxdaas la mar oo u sila farxad laakiin ayagaa ku noolaadaan qalbigooda indhahooda iyosan wax qaldan aabiyahoodii maxaa waaye laba nin oo jk jang iyo camal isfiirayaan waa qalad waa qalad gacan waa qalad aslab ma fahantiin marka hadda infitaax laakiin waa ninka ugu horreyso islaan xaamila ay dhulka dhigatay waay ay dishay islaan sagaalka dhamaysatay dishay kanaga mid ma ahan waa jilicsan yahay haddana meeshaas maba ku ekeenin maruu karti yaro iska baarbaaro oo gabar kaluu keenayo howlo kaluu wadwadayo waaba meesha waa kalkacsaneed islaantii wuu fur warqadeeda uu siiyey waaba waxaasin xoogaa ninka waa kambaaguu sameeyey midii uu soo qaatay waa kaa unsadaal ii soo celinay waa isdilaa uu yiri ayadana waxay tiri isdaldal hadda isgeli saaxib cadde weliba cadde u raacays eber waa sharaf dhin maanta waxaan ku hadla maba aqaanaba qaata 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 anigu hadal iima banaana maanta nin baa naagihi noo jiiyey maya bo koletina lagma maaragtay ilmahaas isku dhaleen uunbaa beri isku soo celinaya haddana oo dhahaya beri hadda uu saqiira beri wuxuu dhahaya aabahay baa u baahanahay ay hadduu aabahay dhaho ninkay lahayd cadde istil haddana waxa weye lama huraan in haddana ay raadiso this nothing call aabo ma u imaan kartaba aabo goor mu imaana adigoo ugama dhigna aabo marka hore aabis caas lagu naqanaaabama beeri cunug waxaan arkay muku sheegaa isagoo caloosi ku jira ay aabihii hooyadii kala tageen oo wiilkii oo labaatan jir aabihiisa raadimay waxaa ku dhacay wiilka aabihiisa mar walba kiisoo raadiya weeyaan gabadhiyo wiilba way soo raadiyeen aabahood feri midaa midaa jirtaa oo idinka maqan social media waxyaabaha ku arka kula yaabay waxaa ka mid a mataqaanaa wixii marka public laysku gafo oo dadka labada qof dad mataqaana caan ay yihiin oo isgafaan waxay jecel yihiin in lagu wada xaaltamo ama qofkaasi ugu soo garbaxo social media ama kusoo calacalo ama mataqaana xitaa lacag qaada xitaa kaaba yeelayo xitaa wixiina gaabigaaba iyo odaytinimo iraali ahoo waan ku dhamaysana xitaa kaaba yeelayo
waxa laga yaabaa isku xidiyaan ilaa horta mataqaan aisha aad dhulka ku dhigo meel xunka soo aaro because dadkeedii qancinaysa ma fahmay sax dadkeeda iyadoo qancinaysa na ninkii shalay fasas ku yaalma ku laabanaysa ma waxa waa laga waala waxaad leeyahay oo seetahay qof yahay macanusan tahay madax maa ka jirantahay dumar laabana hadana waa naceebaysay oo marka waa in laska sii hormariyo marka xaabooyin badan qac badan mataqaana bahdil badan kabacdii waxay leedahay inta ka badan ninka waa ka naxay maxaa sameyn marka waa iska jajafanaynaa ma soo dhawaada leena heesa u shidaynaa ana tiin falanqaan allah maanta days dagaalan iri uga tiin falanqaan allah maanta days dagaalan qolka dagaala lasoo furay beri haday heshiyaan nabad iyo jacayl iyo heesii oo jacaylkan u samaynayna ma fahanti anagu wixii taaganaan allah beri waxba nagama gelin beri waxba nagama gelin waa in salaam dhammaantiin inshaallah hadda wallahi qaaliyey hadal hadday aad dhahda soo xasuustay wiil maraykanka joogo wiil maraykan jooga jiro oo gabaray isqabeyn wiilka kharaaba nahay ma fahanti wiilka kharaaba koraanahay gabaray wada joogeen waxay u dhashay waka islaamihii dawaqsanaa yimid ha waka ayadoo canjeero la dubayo oo casho la karinaya waxaa la iska soo galay qaadada iyo digsiga qalalaxilig waalida la gaaray marmara mid waala iska soo fakatay lagu qaatay wiil baa marka qaraabada gabar uu ku qabay maraykanka waa asiga taraagla waa mfanti waxay u dhashay laba wiile u dhashay wiilka labada wiil markuu fasaxya wuu wadi jiray meelood buu geynayay waqtiguu la qaadanayay dalxiisa u kaxeynayay wuu kolkoolinay madaxay u saarnaayeen ma fahanti aabo wuxuu ahaa xaqiiqatan markaan fiiriyay wixii u qarsan ma ogi laakiin intaa bannaan ka arkay aabo caruurtiis jecel u ahaa ma fahanti wiilkii way kala tageen waala kala tagay waa la iskhilaafay adii waqtigaa dhammaaday kulley wax kale ma dhihi kari islaantii labadii caruur oo adduunkan aabaha u jeclaayeen soote meel walbaloo ka saarto ma arkaysid oo dacwad qabso lawyer qabso maxkamad tagaysa waxay tiri labada canug balog bay meel walba ka saartay waxay tiri dowladda maxkamad meel almeesheerta tag labadaada wiil noloshaad inta kadhambe ma arkaysa haddaa dhinta xataa gaalada qaadanaysay tiri aniga ma arkaysid odaygi muxuu sameeyaa wallaahi wuxuu yiri waa fiiri u dhahay buuq iyo wax iyo dagaal iyo waxba intaa kicin laheed u dhahay wuu ka aamusay lacagti saas ay tahayna oo jaadi sabootkana way ka qaadaa ma fahanti wuu isaga aamusay waxaa ka soo wareegtay hadda suu sheegaya lix sano toddoba sano ma fahanti caruurtii ayaan dhaweeda mar arkay uu yiri imaba yaqaanaan u yidha ay waxsi u waday bax waa ku necmi aab ay heytiyu ay dhahaan hadda ka war caruurti aabihii shalay wadwaday ummadaha saaraay oo meel walba geynaay inay ka jartay ay dhowr sano haysatay ay xumaantiis uga sheekaysay maxamedo habeen dhaweet dhegeyse maxamedo wuxuu yiri habeen dhaweet toddoba habeen iyo toddoba maalin la ooynaa yuri shaqada xataa waa iska dhaafay caruurta markay arkaan igu soo orday la ciyaaraayay fideoyadii wixii dhan snapchatka waa arkaa sanad kadib wixi wuu keenaa mogta wixii aad duubtay uu soo gelin jiray aan kala socday wallaahi wuxuu yiri nairobi uu geyn jiray soomaaliya uu geyn jiray markay arkeen u yiri dalad mar iga hor imaadeen oo kaale aabaan dhahay ay hate you baba ay dhaheen u yiri kawar ilaa wiilka horumarkiisa isbedela moogtahay ciyaalka xaan ku dhasha markay soonaadaan waxay la soo baxayaan inay hooyada kusoo afceshaan oo inay iska dhigaan qof weyn moogtahay hooyada waqtaa imay ma hayn karayso marka wiil cashada khaas ahaan dadkeeda qurbaha lagu dhalay lama hayn karo aabun baa hayn kara hooyo waxa ma hayn karto ta adii laysku sheego hadda ninkii bay raadinaysaa kula walaal cunigi waan kar lahaye balkaan lahada gabadhu beri way guursanaysaa gabdhuhu ma dhibadna qurbaha joog laakiin wiilashu waxay u baahan yihin aabo ad adag oo inuu gacanta ku hayo haddii kale hooyadii bay la dagaalamay suuqay galayaan afari toban aduu gaaro wiilka aabaha eranayaashana weydii anagaa madaxina ceesha isagii baan ku hayna lahadaafari toban aduu gaaraan u dhahay wiilka maarat
أفرت من دوجار ويك أباه أباه أمويا قاعد أفرت من دوجار وأباه كوهينا والله وبل نسكت شيء قبل والله ها والله بسكت ودريسو هرت ويل أبيه فيري وايرتا سلام سيدي مادر هي ويل ملك صارت فيريا ويلش مركي ويناذان دراجس يبلايو يوحي برانا يان ايو عيال حنحن اني راعان at the end of the day نملاس لو قدلو ودراجس درس اي نخضان وحيا باسي اندي ابكو نخضان اباها بكوس اصيقا مانا مان تو مان وايقا صاحيبا ينقون كران كوبادو لآذا ملاسو لآذا ولسو ديلا وقت والخاضان اذيقا ومنا طاي ويلك مدريما انو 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 كلا انجوي كرايو ملكس تو كل ما اذي كرو مفانتي so will aba kama marmo haqiqatan because aba meel kasta message ku geeyna meel lagu dheelo la soo dheela meel kasta because nina islaan yihiin halka aniga gabadha iga fahmayso aday aba aniga gabadha ma fahmayso because hooyada ay la jeel gareeyne ni fahmaysa hooyada ay fahmay so marka jeen qof kalba uu qofkiisa la jeel gareeya marka aba waxa wiilashu waxay ka baqaan aba asagana control karo midda kale hada aragto naag ee dhahayso ninka ilmaha ma feeri karo ma day karo ni dhahayso wallahi oo bilaa tola trust me ninka rabtaa waday umartayna laada okay aniga ninka hadda is fahmi weyno in aad dhageyso waa wada farisaneena waxa la niyo ilmahan rajama kaleeda ana rajaan kaleeyahay haduu haaydo waa wada korsaneena qof kastana baaranti ahaan limit kisu ku ekaana waxa la korsaneena ilmahaas wixii u fiican ka wada hadlayna haddaan hata asagoo nolol sameysto nolol sameysto wax iga galmo jirto qof qalbi shalsa isku ahayn waa dad daacadnimo naga tahay oo run aan qof qof kale oo sanyado haynin waa kala baxayna ilmaha samad korsaneyna waqtigi soo soo haysana markuu doono soo caawiyo hey I want to hang out with my kids wadaan la yakay soo meesha doonta la mar because anigana mustaqbal aan kale asna mustaqbal kale waa laba qof oo runta isku nacay oo ilmaha aniga wada korsadaan rabo لكن هذا أرك تضيع أب إلمي اللي يكرر لأيه وحنا كرسين إلى ما رأي سوى ذا يهوي إلى ما رأي سوى ذا وما أنت أن ما تقع نين كده يس براكو صارس إلمي مثل سامي ما ما أنا كده لا أنا مسؤولي ها هذا لا تمرك ربي ده عطاي وأنا هذا ولي أرك تروي يدي إنسي أنك براكو صارس وكل عنق ما أرك تمي أرك والله وبلا طلع ذي كرتها شيلو مونت كيس يا ترى ما يتيب نيك توس هو ادي او على دابا يا عدي ملي دابا سلوين حنا كنت تبع عدي ملي حكو قلت شيغي انا قلت شيغي انا نين هل مره دور هل مره دور على وحا اركي اسلام با المدش نين انا كو دش صح نين يا ميد لبا او دشي ميد نهال او دشي ميد كي لبا او دشي مالين ولبو dadkiisii eelkiisii qaraabadiisii waxay kula doodaa ay dhaadaa war ilmihiis waqtigooda iga heesto abnima u buuxi asoo raadiyo la xariiro ha heesto ilmaha xariiriyo ay cidiis maano ay kula dhigantay kowde midka kale oo yarna waa naag ilmeed rajada kala dee dhigaysay horta isla ayadi leeyahay nin kale ilmo u dhashi hal anigu u dhashi كي دنبو علمي دبو أرداي عنو جيس أور ربانا ميلول بي بلوكا سارتي نولكم أركي يستي لاذا كي كرانو عيلاد إلماء صوتون أو إلماء الربيل ما حيطة مركب حناس كي كاس هورا مربطو كان دنبي ربطا أنا أقول دنبي ربطا كي هورا ما أنا مركب إيدينيو إلي قادو أنا كفيري أنا المسو أنا عمتو بسوكري أنا وحنو فايدي يقصو دوس كدو فيري أنا المسوكري دقيسو أنا المسوكري دقيسو ninka beenku ma sheegay markuu iga kaxaysto meel hadal inuu dambaba kala jecel waxa la qeyahay ana jecelbo ay misig la kaxaysto because freedom ay noqonay waqti aan helaa naftida la qaato waxba mark ilmiis ugu kaxaysta waqti uu la qaataa uu soo wataa meel uu soo mara markuu doono uu soo celiya ilmiga waan saasan ku soo korsaday waligaa kama doon meereysan ama ana kurilay ama asaga kurilahay إنا أدر معن وحاسة ويليا عنو جيجا هوي أبى الله بدو بأصق وأنا سنتي أبى حبا كم الصمين أنا أساس فهمي ويني وأنا دمك ثلاث فهمان أبى عنو جايركا وعبها يا بو سايتس أبى هوي ذا he don't deserve إنكو إن متقع أن لسكو يوس جرايو عنو جايركا هذا أركتو أبى مريسان يا ناكتو ربا هذا أرتو هوي مريسان يسان نكيرتا وح عنو جعف مات كيس هوي كفكر ما نضيع هوي ذا حتى عنو جيدا مجعله ruta ku sheeg aabaas ma cunugis ma jecelo mustaqbalka mar rabaan waa labada isku muqmuqatay ah
labada isku muuqata ilmaha rajaha xataa kama leh mustaqbal IQ goodu waa low laakiin dadka ilmaha mustaqbal kale inay meel ka soo saaraan ka go'an tahay waa dadka isku tanaasula ilmaha asloo korsada ma taqaan shida shalka shukaasanayeen best friend ku ah oo dhahayaan danta ilmaha aan ka fikirana anagu is fahmi weynay jacayl ku dhamaada waana aqbalna okay ifaamaysi laakiin okay berulay adaa kuwati waa sax horta labada qof haday kala tagaan adiga maanta daa kala tagtiin macnaheedu ma aha in adiga aad ilmaha aad furtay islaantaad furtay ilmaha ma furin moqt islaanta ka la tagteen in ilmaha waa inaad sidoo kale u xariirisid oo waqti agilisid xataa hadaa guursatid oo wixii waajibkaagi booska aabnimo uu soo baxday ayadana hooyanimo naag xun oo ninkii ilmaha u diiday waa la arkay naag fiican oo ninkii ilmaha uu asaga diiday oo nin xun qabo ilmihii kala dabacarayso aabihi aabi dhahay waa la arkay laakiin halkii naag oo laba nin wax u kala dhashay kuwana ay ku tuugayso warmar u imow ilmaha iga hayso ilmaha la jir midna ay leedahay ma arkaysid uu daba orday meel walba u maraayo ka war hal naag kale waxba looma hayo ilmaha lagu tuugayo aniga daya aniga iga qaadanay cashirni waxaasadana ilmihii uqdo bay qaadayaano marka ilmahana aabahood loo diido kana aabahood la siiyo ilmihii haddana uqdo bay kala qaadayaan taana xisaabta ku darsada kaasna aabihiisa imaana kana waa loo diida firi xunukan haddaa dhacdo aabaha kuma jeclo aabaha waa aqsunaas aabaha waa saas adiga laftirka xataa qududa kuu qaadaa cunugan firi aniga adiga asaga dhex shaqo kuma lahan waxaan dhacaya anaga adduunkan keennay anagu abuuray anaga adduunkan keennay waa esant wuxuu xaq u leeyahay inuu nolol fiican ku noolaado aabana jacayl kahelo hooyana jacayl kahelo mifahmi cunuga aabaha xataamaxay haleeyeen mid baan kuu sheegayaa aabaha selfishka xataa cunugiiswaa soo koobaya lami finish aabaha xataa dhaandaanka aabaha daroogeysta aabaha nolosha ka dhacay midka doqonka cunuga wuxuu u arkaa aaba heroga aaba fiican buu arkaa because waa aabahii dhalay qof kale kuma abtirsanayo laakiin marka adigu u xumaydo hadhowt marka weynaado yuarda warasti ku dhahaa aabihii aad u caayoso la safana abaalna kuma hayo hooyada caqliga leh ani waxaan leeyahay hooyanimadaada ku ekaw ninkan haddaad xataa weli jeceshahay jacayl shal uu ku jeclaay maantana wuu ku nicin karaa sa adbu u nici karo jacaylku u dhammaadaa laakiin ha qaraarin oo ilmihii adeegsan waxaa samaysaa ilmcunugaaga xataa waxa ku tira u ammaan aabaha suu ah mka tira hiis the best ku dheh asaga indhiisa kusoo arkin aaba xun yah aaba fiican yahay laakiin aduu ha u dhihin waxaan leeyahay dumarow limitkiina ku ekaa ilmihiina wallaahi bilaa tala haddaa ilmaha aad qalbiga ka xumaysaan ilmo fiican soo ma saaraysaan ilmaha communitiga nolosha ka dhacay unbaad soo saaraysaan haddaa rabta ilmo waxbartay inaad soo saartaan ilmo adera yaalow limitka waalidnimada ku ekaada u ammaan adna hooyadood adna aabahood u ammaan cunugan caafimaad nolo caafimaad qabta ha ku koro beerlooy waa sax beerlool adaa kuwat waa sax hadda wiilka aan kuu sheegayo maraykanka ku jooga aan ku dhahay labada wiil naagu dhashay wallaahi billaahi marku marmar kuu soo galo nin iska faraxsanoo habiyo ahay waa iska ooyaa yiro isbuucan ooynaay war canugi shalay markuu ku arko kuusoo ordaya aabo cida adig ahayn inuu jiro uusan ogeyn kuu faraxsanaayo ilaa wallaahi turkiyu geynaay oo nairobi geynaay meel walba snapjaad kusoo dhigay ayagoo yaryar waxaa arkay oo cimrada uu geeyey maaragtay oo dhar cadcad inuu u geliyey ilmihii saas uga ordaya shan sano lix sano kadib apo i hate you ayagoo dhahayana arkay war uu oynay bal ninkaas ka war ninkaas maa qalda mise naagta aqalda trust me aniga hadduusa xataa peni igu siinin uguma turjumaya marku weynaado he will find out or she will find out truth runta ayada ogaani laakiin ilmaha yararka ah the surf happiness ma aana in mataqaana waxa idin dhexeeyay lagu qaldo waa dhowhay in adeer kuwaan maxay sameeyaan labadani soo kuiscenjey maahan kuwa anaa idinka daba geynayo ninkan galaa gabadhan rayaanay rayaan bajaajay mid galdhe bajaaj anaa qof walba rayaan ladhaa mugt salaamu calaykum dhammaantiin sati ma qofa rayaan la dhaa rayaan bajaaj iskara amar walba ma fahamtay
islaanta caanka anigu wada qabanay maya caanimada u yeelay saamiyan arbar mood gal marku caydin sheegay shamsoy shamsoy waxa way labadan waa ogeeden afitaa unsi mis unsi iyo afitaa waatay xaniya ku dhufatay naag xoog badan ilaahu naaga naag naga xoog badan ka magan galay islaantan xaniya inay ku dhufatay gacmaha ka jibisay ayadoo xaamila ah ninka ugu horeyso naag xaamila ah ninka ugu horeyso naag xaamila ay dishay waa xaniya ay ku dhufatay ayada ma ka xoog badnayd wuu u turayay miskiinka war u keed horta aan ku dhameeyay adiga waxa uu u turay mana xaniya leh u dhufanaa u turaa miya waa warlaa islaant aqliya lehed waana naag xoog badan waxay samaysay inay san u waabisay wejiga inay ku dhufatay rabtay markuu xag uu sii jeestayna kabay gashatay kab xataa kaba oo 36 inay xirtay xiniyaha ku dhufatay kabalaan xataa waxba ma gaarin mugt kabay inay gashatay odayga xaniyaha markii lagu dhuftay wuu suuxay markuu suuxay kor fadhiistay gacantii qaniinyo ilkihii meel walba waa cuntay gacantii malaxa ka socotay adi way baabaysay soo ma صح ninkii anaga waxaan aan waa la dilay oo waa nin rag iska dhigo islaan gacan ku qaaday biri ka way kaasiine islaanta ka tago warqadeeda siiyo anaga rag laan hadaanahay waa ninkii xogaa waa soo tashkiilinay waa soo tashkiilinay oo ninkii libaax iska dhigay warqadeedu sii ma fahantay hay iska dhigo anaa libaax xataa oo naxabad kale uu keensaday oo masayr tir la dhahay oo ayada lagu karbaashaa la keen naag naaga lagu ilowaa ma fahantay xabad nooyan bil suu wad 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 mis oomsin inay muqdisho ka degtay maqaayad daba yara ay tagtay muufi macsari hilib geel rukumatay ee caana fresh cabtay ay dadkii oo dhan leelefow ibraa iska dherjisay qof walba oo caana la yiri maanta dad hebel uu soo dhaweeya ber wuxuu arkay saasa uma awal naagtan kale wuxuu u watayba inay usoo laabatuu rabay ma fahantay sax islaanti u sii socoto markuu arkay ay mas-uunsii u kala kacday soo soconin tii wuxuu yiri saaxib awalba ku meel gaar ayaada iga taguray tii meeshaan joogtay wax la duuduwaya odaygii qolbuu isku soo xiray xalay mididaas uu dhuunta iska saaray labada mitira wuxuu yiri waa isdila haddaada iisoo laaba mas-uunsiyay ma fahantay hey oo dalaaqda soo afkiisa kuma jiraan dhaqanka ay dhigaysay mas-uunsi inay sawirkii soo qaaday screenshot ka qaatay snapkeen soo dhigtay wuxuu tiri waa isdila midi keliya maane hadda isdaldalii tir cadde nafta iska jar absolutely marka anaga wuu noo jibiyey ninkaan jilicsan ninka ugu horeyso islaan 9 bilooda ay haraanti ugu dishay wuu noo jibiyey dumarkii maanta dumar laan haddaad tihiin rag laan haddaan nahay calankiina waa hooskiina maanta adigaa leh hadalka maanta anagaa jiidanayna meedkiinaad jiidateen maho meedka waa jiida ninka anaga mid ma aha maxamed walaa bilaa meesha markay marayso waxba iga baxay inaad erey muud gal hortaana bahasha aan falanqeeye falanqada kusoo waxba noo reeban horta rag laanow marka u horeysa naagta horta naagta ninkeed markay la dagaalayso ee la hadlayso waa intay rabto ma fahamta raglan naagta markay hadlayso ka daba duryamayso ay leedahay saan igada ay ku hayso waxay u maleeyaan jaceylkay siinaysa iyo hadalkay wada iyo yacni inay ka daba dhimanayso ma fahante naagta maxamedow qasha in siinaa ol raglan wixii meeshaan joogo haye gabadho markay ku rabto maanta dhan waxay ku daldalay ifur beented waa ma rabto ma fahanta in la furo laakiinmuudka gal waxaa rabaa rag badan oo daqma inaa u aqliyeye oo markii ifuro dhaa daraaqda iska tuureenwaxay ka wadaa ha ifurne walaaloo dabeecadaada dhibsada isbedel naclaa shaydaan ku yaale ha ifahan waa ifahan waa inaad ifahantaa waa ma fahantay dumar laana u kaadiya may beerulay waa u qeyray dumar laan anigu maanta calanki ninkaana ha laakiin naagtu markay maalinkay naagkaa aamusto oo markay agteeda timaad inaad daqun tahay inaad xoolo tahay inaad geed tahay inaad lo tahay u kala kas weysay naagtaas way ku dhigtay way ku dhigtay because adiga dhan waxay kaasoo qaday unknown mabluu yaqaano ma fahantay
والله هاي ناقتو هداي كا آمستي دمير ها هدا كومانو هدي لغو جرجراي هدي لغو قورعاي هدي لغو خلايو خول أذكو تالو إنا دير لكن وانا مركي آمستاب وحا أمالينا بقايلذي تي باي عقلي يستو قايلذي ويجو جيسي مانت وابا نبضا بركو تيمي فرحاد مركز سامقادنا بانيجي gabadhu ninka horta niman ka horta ko gabdhu waa iska masaakin eedab dara fidni in geel la kor dhubay la hoos dhigay raga iska lama fahanta ayay gabadhu miskiinta ah markay gurga keensadaan ee ogaadaan inay ku hubsadeen horta nimanka Soomaalida faarax Soomaali ugu badan illa mid ilaahay un xariista moobiye maanka uur yeelatid oo wuxuu bilaabaa bafaxfax waa bii jawanta calanka ii taagan ma jirto daba usulayn jirno la soo baxaa walaahi haye maanka umul tahay labadaas jeerba farax Soomaali dumar ku weega way gaadaan ma fahantay walaahi haye fahantay iska kibrna kuu korjasteena marka xooga umishka baxdida dhaxda isuu ka toostana keeb ma aha waa gurguurana ku dhaay baa macanta nin ma haye nimanka dhan isku hinno oo yaa fahantay ila mid ila un xariistan dhahay dawa kala reebay dhigay shamsoy waxba ma fahmin shamsoy waxba ma fahmin aha marka halmar meesha ugu dara hay adoo raali halmar marka leeda uur marka ay way noo jabaa nimanku way isbedelana leedihiin horta taas waa ka diidi marka uurka la yeesho oo walaac la naqdo isla dumarka way waxa isbedelo rag karbaasho oo rag baabiyo walaacan oo Soomaalida kaliya ku dhacan garan way islaan cadaan ama arab ama cidda kale ama afrikaano walaac arkibeest tii u baad cuntada marabi waxan kale umbay dhaada moogi islaan dhays nik ima soo gali karo iyo mid kale dhays nik igama teegi karo aanu mid hadda koor waxa arkay Muqdisho joogna sambuus u keen oo xaafada waa raba oo ay tiri oo keen marabi waxay tiri sambuus kale lagu dubo kaaran way kaaran ay tiri maqaahibal iga keen waxas ma sambuus ka fiican war waxa dulmiga wado oo walaac ku qaraabto sambuus ka fiican yaa absolutely ha war waxas waa been naaga Soomaali ku en maxamedow rag sabata isku bedelana ku sheegay dhageyso adigaana bedelo xanaaq iga furtaag iyo dagaal iyo balaay walaac aanayntay dhaaday ee qaar waxa arkay ciid cunayaan qaar dhul cunayaan qaar ninki ku dhigano gaba dhiciid cunay saarta iron ka maqan horta hal mar dhageysan maxamed aan ka dabay walaal taga dhani waa qaar waxay ku leeyihiin ma kase shaqan aad hada dhad hata kulliyadii lagu qabano waxa loo leeyahay ma bixi karti waa dagaal mid kale absolutely ha waajira no taas walaal ku jiclaatay okay mid kale waxa way waa ku nace adoo shaqo ka soo bac guriga hada imay soo ayso uray ma arkari ku leedahay ha absolutely ha waajirta labada boo jirta waan ilmaha labadooda waxaa ka fiican mid waa isoo uray kuma arki karo ku dhaada firiya tahay meel walba aadi karto waxba qabsay mugti tan waxaa ugu xun ma bixi karto ku dhaysa inta fadhi adduunka taas ugu liidato walaal xabsi ya galay xabsi ciqaab veri maxamed oo veri harta dumarka waxa isbedelay hormoonkooda waaye waa run waxa sida ay ahaan jirtay ma naqanaysaa gabadha haday aan waa jeclaaday ee nadiif ahaan jirtay hata waa laga yaabaa inta ma tagto adigana ma tagi iyo nin maalo walba uu si loo shidan jiray marka horka naagti oo ma tagayso oo sheekadii meesh uu ka waayo uu isbedelan in ragna deewal ogyahay waa dhuntiisa iyo haahay ma fahantay marka sheekadaas igabadha wax u karin jirtay oo wareera ma fahantay marka nimankana ma adkaysan karaan gabar walaal gabdhu way adkaystaan walib gabdhaha Soomaaliyeed caalamka gabdhaha ku noolan koobku sidana marka nimanka badana saasi u egihiin ninna maalinka ku arkayna u wareysatay hata dab mishideysid ma fahantay saasi ku koolkoolinaya saas hadaad dhibeysid iyo hadaad ma aragtay aad warwareegaysid hadaad wax kale sheegto wuxuu kulay abaay macaanto saasi ku koolkoolinaya aw daqano kaamirada iska ilaaliya hadaad may way isii jiday may way isii jiday ha marka adii ilaahay ku roon yahay in aad eero ragu badana faarax Soomaali u badan tahay ma fahantay marka masas uunsi aa usoo noqdo iyo abdi fataax ha horta masas uunsi waa daqan weyn ma fahantay go waxay daqan ku tahay in ninka raga haddii ku jecel yahay laguma digto sax gabadhan haamara ahayd asig horta uu iska celin kara oo gacan nin la iska ma celin kara moqta 20 jir hata ku garaacay laakiin se haamile ahayd oo u turay
way ku hinaastay wuxuu isdhaaya kugu carab burburto markuu madaxa u dhigtay doqonimadeedii wax u kala reeway fahmiis waa wiilka wiil Soomaaliyeed waa ina adeerkeedii een maxaan ku leeyahay inay wax u kala reebato xaq bay u lahayd ay dhaado in adeero hadda de madaxa ii dhigtay oo maanta waxaan kugu sameeyay iga aarsa aad leedahay waa inaan yaani ay wax kala reebato laakiin ninka raga ah een inay xiniya ku dhufato inay way cunta way cunta wiilka moogta aniga hor hadda asaga hay aniga hata ma qabeen ma fahantay fulay loo jabay naqati fulay loo jabay haa waxa waaye asna ma u dilin way ciinjisay dhunta ciiga aga taalay gacmaha korkiis meel walba qaniyo way riftay waxaas ay taa aqal xumo doqonimo weeyaan moogi waxaas wax iska celis lama dhaho ma fahantay marka een jacaylkuna sidiisa waa dabaal ma fahantay jacaylka waxa dareemaysa ina doqon ahayd marka aad qofkii nacdid waxa ogaanaysa ina adiga qof raro dameer ahayd marka aad nacdida ogaanay ma fahant laakiin intu jaceelku ku hayo qofka wuxuu kugu sameynayaa ma dareemi kartid Mrs. Unsi wallahi Abdifitaax si xun ay u gashay gacan ay ka jabisay iyadoon awood u lahayn oo ilmahaas caloosheeda ku jiro ragga qaarkiis ma yeeleen wallahi adigaaga hadda hadlayay dhubac markaasis dhubac way ku weydaarinaya ma fahantay xagga inta ku tuuray iyadii ilmahaas la dhiman lahayn laakiin ilma caloosheeda ku jirto wallahi ninkan waa nin raga ma fahantay Abdifitaax ama ay xikaystay inuu qaladka asaga laa soo laga maayo dhibaato soo gudbina abaay ma aan horta dhageysa qalad way ku hinaastaa liir dhageysa dumar laano way ma yaa dad waxa jirta oo sabar badan gabadha waxa laga ninkina oo sabarta oo sabarta oo sabarta hal markuu cil furto ma yaa dhageysa hadda oo sabra hata fiiri abaa hal cunug leeyaa 20 cunug 10 cunug la isku sabraya fiiri aw loo isla guursanayo dadka kale isku dulqaad kamaan iga dadka isku dulqaad ilaahay kamaan iga soo mid ha isug markaa aan ku soo kufiyay aan ku soo kufiyay ii kaadi markaa Mrs. Unsi wiilkan waxay ku sameysay mood galaba riyane wiilkan waxay ku sameysay si disgusting nin raga loola dhaqmin ma fahantay way ceebaysay dhuntay ka cuntay way xagatay way bujubqaysay marka uu horeeyso marka Ilaahay subhanahu wa ta'ala labada qof markii isku dhibtoodan horta inay kala haajiraan furinkii qabitaanka ba Ilaahay uu bunay wax Ilaahay jidii waay marka Mrs. Unsi nin jacayl ba intay heshay bay ku kortumatay haddana bilaash isku kala qabanaysa booyo nin iska gagaracdo ugaash walaahay meel laga jecelay mana ka tagtid meel laga nacbiya tagaysay mid ayadu ay jeceshahay asaga aan jecelayna qorto u galay fiir aba asaga tahayd cala cala soo saartay tiktok giiseen shalay naga ray sukno sukaliga ma dhex galo riyan marka uu ku soo kufinayo ku soo kufinayo ii kaadi marka falan qaliga ma dhawaa rokte ayada la wali falan qaynaa moqta asaa indhi man moqta ay soo koobay way riyan aan siinay Riya wa fikiro isoo jeeda marka waxa in leeyahay Mrs. Unsi si aan rag loola dhaqmin bay wiilka uu la dhaqantay in aadeeray haduu wiilkaasi ku jecelay jajabisay aan waxa ku dhilaa nafsigiisa intuu ku heelin u soo noqo walaahay arni Soomaaliyeed sidaas laga ma helo duqnimaa sameysay maanta anaga haa marka Riya si Abdifitaax uu soo noqonayo Riya bajaj soo dhaw waka hadli mees marka la soo marka kalena waa baxbaxsanay ku soo gabadh kale waa baxbaxsanay oo rabbi baxbaxsanay ana maxaa ku waxa sheega ma taqaana af Soomaali nin hadalka badane gabadhaas ninkii inay qaraacdo ku sugtay kolba asagna ka in la qaraac asaga ka keensadaan filayaan sabab marka sabab asaga way intii ceejinaysa ee xaganaysa ee waxa soo dhan yeelay asaga meed muamal wajif way gaadi wax ma fahmin ba islaat in soo gaabtay 40 ay ku dhufanayse iska dhigtay markuu dhinacaas u jeestay wajiga ka leexsaday